wakaaladda biyaha ee boorame oo sanad maaliyadeed kan loo ansixiyay miisaaniyadan inay soo xareyso dakhli dhan 14,047,344,657 iyo kharash dhan 13,030,590,906 lana rajaynayo inay soo xareyso sida miisaaniyadda ka muuqatay 916 million oo faa'iido ah. Mudanayaal, wakaaladda biyaha ee boorame waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Soomaaliland sanadkii 2013. Heshiiskaas oo ay wada galeen wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, dowladda hoose iyo shirkadda lafteeda, ahaana muddo 10 sano ah oo ku eeg 1 Oktoobar 2013. Sida ku cad qodobka 5aad faqradiisa 2aad ee heshiiska ay shirkadda wada galeen, shirkaddan waxay siinaysaa 3% dakhliga dowladda hoose ee Berbera ee dowladda hoose Burco, halka ay $300 ka siinayso fadhiyada guddida loo asteeyey inay u noqdaan boorka biyaha. Haddaba wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay isagoo heshiiskaas u jiro miisaaniyad dhammaystiran oo ka kooban dakhliga kharash, kaas oo golaha wakiiladuna sidaa ku xinsixiyeen ayagoo aan hubinin jiritaanka wakaaladda iyo heshiisyada ku saleh. Aragti ahaan, xafiiska hantidhowrka waxay noola muuqataa inay leedahay sababo sharci oo ay kaga baaqan karaan inay xisaabtaas soo xidhaan maadaama heshiis la qaangalay ku jiraan.